Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyn ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in shaqsiyaadka howlgabka ku ah deegaanada Hirshabeelle shaqo abuur ay u sameyn doonto wasaaraddiisa. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Beledweyn ka soo diray wariyahana Zoola Maxamed Zoola. Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Maxamuud Sheexale oo ku sugan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa wuxuu sheegay wixii kaga qorshay Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Aniga wasaar ahaan waxaan u qorsheysan waxqabad inaan macnaha aan muddo aan wax ku qabanno Dowlad Goboleedka Hirshabeelle in macnaha aan ka qabtirno baahida dhinaca shaqaalaha inaan ka qabtirno ayada oo dhammaan aan rabno inaan ogeysiino hay-adihii ama mataqaanaa wasaaradda shaqaalaha rayidka ahay wuxuu dhan inaan dib u soo celinno arrimihii adeega bulshada ka mid yihiin inaan soo celinno dhammaantaalna haddii ilaahay raadi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Maxamuud Sheexale ayaa baaq u diray walaalaha ku dagaalama tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Balcad. Waxaan kaloo rabaa arrinkan inaan ugu faa'iidaysto aniga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto dadka walaalaha ah ku dirayo gobolka Shabeelle dhexe ee ka taliso dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dadku waa dad walaal ah. Waxaan baaq u dirayaa dadka ay arrimahaasi dibaad dagaalaasi waxaa sababo in dagaalka la joojiyo oo si walaaltinimaan lagu dhameeyo. Dagaal wax u faa'iido buu leeyahay male. Dagaal dhibaato iyo dhib iyo baaqa kulma wiil baa ku dhintay mooyo wiil kuma dhasho. Marka waxaan u soo jeedinayaa dadka dagaaladaasi ku dhex jiro inay macnaha hawshaasi wadahadal lagu dhameeyo la joojiyo inta ayan ugu baaqaa hawsha dib dhibaato ka jirta Shabeelle dhexe. Iyo ka maamul ahaan maadaama hadda Hiiraan wada joogtaan markii aad dib u noqotaan maxaad idin qorshaysan dhanka dagaalada? Waxaa inoo qorshaysan hadda horta meesha xarunta cidla ma aha, waa la jiraa, waxaa jira musiikaa jiro, waxaa jira xildhibaanaa jiro. Inta waxaa jooga oo keliya waa wasiiro afar ah. Waxaa inta jooga wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka beeraha iyo waraabka, wasiirka ganacsiga, iyo waxaa jooga wasiirka kuxigeenka ee dhalinyarada. Adoo afar wasiir ayaa halkan joogta. Afar wasiir ayaa joogta iyo madaxweyne kuxigeen. Marka wasiiradii oo dhan waxay ku maqan yihiin xarunta ay jiraan, xamar ay jiraan. Marka insha allah waxaan ilaahay ka rajaynaa inay ayagana hadda markaan tagno waxaan noo qorshaysan waxay sii qabteen inaan la qabanno annaga mogi waxaad annagana la sugaayo oo laleeyahay maanaa dadkaas la sugaa ma jirto. Laakiin waxay sii qabtaan unbaan qaabi doonaa insha allah biilaada. Zoola Maxamed, TV-ga caalamiga ee African Cable, Beledweyne.